kulankii baarlamaanka Puntland ee maanta oo waxa ay loo ballansanaa ayaa kulan ka duwan kulamadoodii hore kaasoo ay hoolka baarlamaanku ay ku shiraan waxaa mid ay maanta u furnaa oo kaliya baarlamaanka Puntland halka saxaafadda iyo shaqaalaha baarlamaanku ay diba joog ka ahaayeen fadhigan oo hore loogu ballansanaa in lagu ansixiyo xeerka doorashooyinka Puntland ayaa maanta la garanayn waxyaabaha ay baarlamaanku ay uga hadleen maadaama waa mid xildhibaanada kaliya khaas u ahaa waxna baarlamaanka kulankooda maanta kii ka horeeyay khamiista ahaa waa mid uu khilaaf hareeyay kadib markii ay guddiga loo xil saaray inay ka soo talab bixiyaan xeerka ay soo jeedeen in dib loogu dhigo dooda xeerkani taasoo uu ka biyadiiday guddoonka baarlamaanka Puntland xisadda doorashada Puntland ayaa wali degin iyadoo ay dadaal ku jiraan odayaasha dhaqanka sidii u xalin lahaayeen xaaladda ka dhixtaagan mucaaradka iyo xukuumadda Puntland hooyooyinka ayaa maalmahan hortaagnaa baarlamaanka Puntland iyo qayb ka mid ah wadooyinka waaweyn kuwaasoo mikrofoono wata kuna dhawaaqaya inay doonayaan nabad oo aysan ogolayn in lagu dagaalamo isla markaana ay baarlamaanka xal uga baahan yihiin Maxamed Saciid Yuusuf Saab TV magaalada Garowe Masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telecom Maxmed waxay ku diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmed soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121